kulan wacan idilahaantiin badaa wadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka soomaali cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha muqdisho anigoo sucaad cabdicasiis daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya qodobada ugu waaweyn aad wararkeega ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay tallaabada imaaraadka iyo go-aanka dowladda soomaaliya maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay digniino la xiriira xanuunka safmarka ah ee covid-19 oo mar kale kusoo labakacliyey gudaha dalka soomaaliya maalinta dunidu u asteysay afka hooyo 21 February oo maanta ku beegan madaxweynaha somalilan oo xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda beeraha ee somalilan murashax cabdirasaaq ismaaciil xasan oo shaaciyey musharaxnimadiisa golaha deegaanka ee hargeysa duqa magaalada jowhar saalax muudey oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada jowhar in ay ka feejignaadaan xanuunka covid-19 qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeega ku daawan doontaan haddii allah awoodda la yiraahdo u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier